ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay waxa uu raaligelin buuxda u siiyay dawladda Imaaraadka Carabta taasi oo ku aadan lacag 2018kii loogala wareegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka dhawaajiyay xilli garoonka ay ka soo degeen gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ka yimid waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lacagtii looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Imaaraadku ay u fasaxan yihiin in ay qaadan karaan isla markaana dawladdu ay ku wareejin doonto. Madaxweynaha ayaa isagu dhankiisa waxa uu soo saaray xalay wareegto ku aadan in qasnada bangiga dhexe ee aan waxba laga bixin karin taasi oo aan loo soo marin hab sharci ah. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxay aragtidooda ka dhiibteen in dib loo soo celiyo xiriirka dawladda Imaaraadka Carabta oo muddadii 4 sano ee lasoo dhaafay ama 3 sano ee lasoo dhaafay mufti uu ku jiray. Xiriirku waa fiican yahay, waa in macnaha in dadka muslimiinta inay saaxiibo noqdaan walaalowaan ay isku xirmaan waa fiican tahay. Waa ilaahay wuxuu yidhi واعتصم بحبل الله جميعا بلشدة يو إسقبسجة يو هشينتا هي قعمها وظفرون أب وفي عنتا دتك ولا لا إني مديوان وفي عنتا سوبتا فرك لي فول مرة خو أب وفي عنتا مصلحة سلحة نبي جينا وحده عليه الصلاة والسلام السلح خير سلحة يا خير بدن علاد ده وحاك خير بدن إلا هشيو مركه هشيس كأب وفي عيا إلا الضلبه سلح للراديو وناق للراديو walaalaha la heshiiyo qofkaad la dagaalsantaa inaad la heshiisid qofkaad la culeytantaa inaad la heshiiso shareecada islaamka aad bay waafaqsan tahay. Bismillah, magacaygu Cabdullaahi Xasan. Haddaa ka dhiibta fikirkayga marka waxaan dhihi karaa maadaama siyaasadda walba ay cagaarshow qabto marba meel aheed oo lagu gubayo baasha musbaare aheed marka bud laba jiro waxoo gashtaan leh dabka marka arrintan waxaa leh waa kaga sii dartay waana si ololisayaan leh marka ra'iisul wasaaraha waxaa leh maadaama xiriirka waxaa laga lacagtaana December awalba waxa ku soo gashay dalka waa loog yahay diblomaasi qaab diblomaasiyad kuma soo gelin marka in iyada wadajir laga tashto oo iyada wadajir la wareejiyo lacagtaas xataa hadii waxaa la isweydiin karaa rasmi loo celinayo maxay tahay lacagtaan awalba anagana la siiyo Soomaa hadii Soomaali loo wado maxaa loogu celinaa waa su'aal la isweydiinayo waxaa la macnaha ka habooneed in la dhaaxato lacagtan maadaama Soomaaliya lagu celina ra'iisul wasaaraha lagu wareejina oo dadka abaaraha la gaarsiina xataa jid siyaasa in loo maro macquul ahayd laakiin lacagtii iyadoo loogyahay qaabka lagu soo geliyay waddanka oo aan ognahay oo haddana 3 sano ee taalay haddana si sahlan in haddana oo la dhaho waa lagu wareejina taas waxaa u arkaa sharing scaring divide 2 inaad naqan kartaa dadka qaar saas ay dhihi karaan. Meeshaan waxay u imaadeen qorsho kale u imaadeen maahane ma ahan in la raali geliyo ma ahan meeshaan waxay keeneen wixii waddanka lagu dumin lahaa ay keeneen dadkan. Khaliij hadda qadar khaliijkii ka mid tahay waana la wanaajiyay laakiin Imaaraad far ayadaa far ku godan Imaaraadka waxaa loo xumeynaya ayadaa far ku godan waddankan inay burburisay ugu tirigasho maayeen inay dhisto ugu matargelin Imaaraad sida hadda ka dhibto ra'iisul wasaaraha horta mid horta uu ku saxan yahay maadaama Soomaaliya abaaraha ka dhacay maadaama abaare ay ka dhaceen haddana ra'iisul wasaaraha wuxuu dhahay waddanka walaalaanahay inay macnaha Soomaaliya deeq la soo gaaraan Imaaraadka wuxuu yahay waddanka ugu horeeyay oo Soomaaliya hadda deeq rasmi maadaama waddan kale ay carabta wali wax deeq ay la soo gaarin marka in macnaha oo arintan la siyaasadeey ani macnaha waxay ila tahay macnaha inay qadakin oo la feeriyo shacabka muslimiinta iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan iyo abaaraadka mid kale oo raal gelinta dadaa u imaado waddanka si macnaha xiriirkiisa dii loo gooyay xiriirka wax oo la soo celin karo oo macnaha waddanka oo macaamilka dib u gaajiyo waxa ay macnaha oo arin ee fiican ay tahay laakiin anigu waxay ila tahay macnaha in meesha wanaagga laga raaco macnaha oo meesha xun macnaha aanan laga fiirin macnaha marka aniga waa ku qaldan yahay Soomaaliya inay keento Imaaraadka xiriir la sameeyo oo Soomaaliya maxaa yeelay xiriirka naga dhexeeya carabta wallahi aad ayuu xun yahay aniga waxaan jeclaan lahaa xiriir in lala sameeyo Turkiga maadaama hadda uu waddanka uu horumar ka sameeyay xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidamada aniga waxaan dhihi lahaa Turkiga ayaa ka muhiimsan in uu la soo dhaweeyo maadaama carabtan aysan maadaama waddankan hadda horumarka socda u jeedaa. Zakaria Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.